هاي هاي والسلامة يا دمانتين ماشان تباسا كشدان سيفود بان عنايا شين بان كسو بحاي انت هلثي عن عنايا مولكاس قرح دا بدن بان جوغا ماشاس بيرفول كا دادكي اسلاها MMS يوتيوب كي والاقا حراي اوي بختي دونتا ما بختينين الهينا اي ما بختينين نرول إن بأن عادي أهين بأن كترة ما شاء الله حوق روح بدن أريزونا سو غورتيس هدا داوتان يوتيوب كيغة سبكرايب إي سارة وحا وحا لقو عنايا إذن برايا قريه بان وحا قو عنايا ولقن مارتين قريه وحا لقو عنايا كينا يقانا ياس وين أنا قونا نو marka waxaan jeclahay meel kasta aan tago iyo wax kasta aan waxaynaayo inaan ila share gareysaan si aan u wada aragno nolosha farxadda ku jirtaa laakiin waxaan la yaabanahay xaasidnimada goorta inaga bii doonto qof walaalkaaya oo briis haysta briiska laga ciideeyey soomaali unbaa taqaana ummadda kale ma taqaana dadku waxaasoo horumaray gaadheen markaasa cuntadaan cunaayo kuwaasa cabitaankayga meeshaa beautifulkaa baan fadhiyaa magaaladaas quruxda badan baan joogaa asaalek marka dad baa waxay islahaayeen milyuun maama milyuun haddii laga xiray youtube-ka waa tuugsan doontaa laga yaabaa kii youtube-kayga xiray weligiis inuusan noloshaan hadda aan ku jiro kale inuusan weligiisba arag inkoos lacag baan haystaa waxa ma tarto lacagta ma ka enjoy gareen taqaanaa weeye ilaahay sama nooga sokeysaado jirnaa lagu geynaya agreement waa haystaa sama annagana naarta ina la geynaya agreement baa haystaa sama bismillah no qof naar la geynaya iyo qof janno la geynaayo ilaahay baa ka warqaba marka ilaahay baa noo haya laakiin alxamdulilah inaba caadi maaha cuntadaa cunaaya jiin baan ka imid laakiin maxaa cunaya sushi baa cunaya cunto healthyaan cunaya inaba caadi maaha meelahan reerahanu ma yimaadaan inta ilbaxaana dee anumaba aqaano magaaladan degan inta reer baadiyahaana maqaadaha soomaalida hilibka iyo briiska ka cunaa saliidda badanle laakiin MMS idinkana waxaa idin ku taraaya ana naftayda waa u qurux badnaanayaa إنا بعادي ماها عبتين كيقوا أيستي قاعد بروي هلا كوس أيستي قو محاواية كاقو شاكين كرما تنه هرمر بوغاري سيدو الدنيا أبدلي لها إذن كنا وحاكو مشغول سنتهين islaan maskiin ahoo singal maadar ah sidaad youtube-kaad u xiri lahaydeen adduunka qofkaa u sheego wuu yaabaa nimanka iyaga wali wadaadada ahaa baa waxay rabaan meesha aan briiska ka helayn oo tagsiga dowladdana ka bixinaynay inay naga xiraan oo naga xirayba dadkaana nimankuwaas ana naagtu af weyne anaa shaqaystay marka aad baan uga xumaha kolo shalayta idii noqonaysaa weligiin waa ka shalaayaysaa millionaire haddaa noqdo waa ka sheekaynayaa waay qof
waxaan u sheekaynayaa waxa waaye arrinta dhowr bilood baan guri ku xirnaa waa iska stress gareeyey laakiin waxaan arkay kabacdi wax walba inay iska imaanayaan ilaahay baa dadka irsaaq ah laakiin dadkaan u ooyaaya waaye waa dadkaas aan damiirka lahayn dad aan damiir lahayn oo dumarkooda u naxayn dumaraan naxayn gabdhaha walaalahooda u naxayn hadeeray waxay bilaabeen qaarkood ragga guryaha laga cayriyo ma rag ba awal haysateen awalba rag maydna haysan meel beenbeena haysateen dhirtaasaan hoos fadhiya meeshaasna waa ujeedaa waararka ayaa caya maxaan u arki waaye waararka dhukuwaasa waararka innaba caadi maaha meeshaan fadhiyo waan salaamayaa saanaan u qurux badnahay gul maasha allah dhaha inta ay jecel waa igu farxaysaa inta ay necibna waxay ii sheegaysa ma lahan thank you very much love you so much meeshaas joogtaanba subscribe ii saara samac ii saara ii sheer gareeya always meelo qurux badan baan idiin soo duubayaa love you